waxaa maanta magaalada Buurama ee gobolka Awdal si ballaaran loogu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland Axmed Sultaan Aadan Sultaan Daahir ayaa gudoonsiiyay madaxweynaha shahaado sharaf aan horey loo arag gudoomiye Axmed Awaadan ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliland oo dhan waxaan kugu soo dhaweynayaa madaxweyne shahaado sharaf aad u qalanto oo ay ku qoran tahay macnaheedu ay tahay madaxweynihii abid soomaali Soomaaliland ee ugu wanaagsana madaxweynuhu ku soo dhawow iga gudoo shahaadada dhalinyarada General Abdulrahman Aadan Warka Iftiin TV.